Okay, ninka kale oo bakayle oo aynu qararayna isagana oo buunbuuninaya cabdiraxmaan riix xisbiyoontan okay. Haddaba waxaan doonayaa goor buu cabdisaaq atoosh noqday reer Somaliland, goor muu noqday ma cabdirasaaq atoosh ayaa noqday reer Somaliland, mise xisbiga wadani ayaa iyaga la fikir noqday? Su-aashaas aan doonayaa inaad iiga jawaabto. Waxaa kaloo weydiinayaa xisbiga wadani iyo markasta maxaa isku maray madaxda Soomaaliya, wariyayaasha Soomaaliya, dadka Somaliland, cabsas. Marka waxaan doonayaa cabdisaaq atoosh inaan ku xasuusiyo xilliyadii ugu dareen dagaalka laascadood socday, halkii uu taagnaa, wixii uu oran jiray, iyo hadalladu ku hadli jiray. Waxaa kaloo ku xasuusinayaa in aanu xisbiga wadani marnaba xush iska odhan waxaasoo dhan oo ku dhacay oo ay fiicnayd inuu yidhaahdo deen adeer unaga daayo. Way barnaamijka sheergare meel fog gaarsiiyo xisbiga wadani laftiisa bar ilaa madaxdiisa iga gaarsiiyo, waa laga yaabaa inuu taladan ilaahay ku anfacay. Okay, xisbiga wadani wuxuu ku jiraa olole waynu aragnaa, waxaa lagu soo dhaweeyey Kabiley, Buurama, Hargeysa ilaa iyo Saaxil, Berbera ilaa iyo Togdheeru hadda ku sugan yihiin Burco. Waa si fiican reer Somaliland gobonimada u yeeyeen xisbigii tagaba madaxay saartay, hal magaalo kasta waa gobonimo oo lama odhan karo. Dadkaas soo baxay dhammaanteed waxay u odeynayaan xisbiga ood weynaa looga soo baxay kulmiye wadaarkaseen boodhaqa rumiyo uga codaynaya. Ee Gabiley baa looga soo baxay Cabdiraxmaan Cerra ama xisbiga wadani lama odhan karo uga codayn, kadaalik Burcana lama odhan karo. Dadku iyo sanduuqa codku waa maalin, waana waxyaabaha inta badan axsaabta khaasatan xisbiga wadani aan leenahay ismahadinina. Dadku way codayn doonaan maalintay codeeyaan, natiijada uu huqanaa sida ayaad ugu qanci kartaan uun dee maxkamadda dastuurigii maalintay ku dhawaaqday ugu dambaysana inaad dee aad qarxadaan. Haddii la idinka helo haddaad heshaana dee almiidaan waase insha allah qofkii helo qof reer Somaliland ma yimid. Taa kaga baxo, waxaa doonaya markaa inaan ka hadlo reer Soomaaliya iyo maxaa isku maray xisbiga wadani. Waxaa jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Baradhawgii wuxuu yidhi axsaabta qaar soo baxayaan sugi doonaa oo Soomaaliland isbitafaaxa dhici doona, isagoo ujeeday xisbiga wadani marka uu soo baxo ayaanu wada hadal iyo wax ka fiican la yeelan doonaa. Xisbiga wadani intuu hadlay kamuu jawaabin, muu odhanin adeerow annaga dhexdeeda soo gelin, ka baxa wada iskama marin. Way waxa la yidhaa aamusnaantu waa qayb ka mid ogolaanshaha. Marka haddii aad tusaale ahaan wax laguu yidhaa waxaasaad qabtaa sidaasaad tahay, aad ka hadli weydo ma qabo, dee waad la qabtaa. Hadduu qofku taageeru kugu taageersan yahay waxaasood kala fikirtiin, haddaad odhan weyday in adeeru aduu reer Soomaaliya tahay jooji waxaad wado dabaaqla midna ogsuru. Cabdirasaaq atoosh aan doonayn cabdirasaaq atoosh markii uu dagaalka laascaanood bilaabmayey waa dadkii tegey, waa dadkii kicinta qayb ka mid ahaa, waa dadkii lagu soo abaabulay Nairobi iyo Jigjiga siday bulshada u kiciyaan. Cabdirasaaq atoosh, ninka la yidhaha Cabdillaahi Balwaan, qolkan la yidhaahda Galyan Media, Captain Ayuub, gruubkaas waa gruub isku xidhnaa oo ay ku jireen Tayre Inaab waa qorana iyo gruub noocaasna qandaraaska ay soo qaateen oo lagu wada jiray. Markaa barnaamijkaasi ayuu ka mid ahaa cabdirasaaq atoosh. Cabdirasaaq atoosh had iyo habeen wuxuu buunbuunin jiray nimanka reer laascaanooda guwanta, halkan gawaadi kasoo baxday ciidanka Soomaaliland oo dhalaayay, kan kale afar rubiyo lagu riday baaba taliska Hargeysa, taliska baab, yacni waxyaabahu uu lahaa aanu ismalahayn. Dib oo dambaysa ayuu cabdirasaaq atoosh usoo hadal qaadi doonaa Soomaaliland iyo Hargeysa, ama mar un uu odhan doonaa xisbi uu taageeri doonaa ula ismalahayn. Yacni waxaan islaa ninkaa oday wuu tegey sidaa uu ku tegey maalin dambe oo la heshiiyo laysku yimaado qayb ka noqdo uun sidaasay garaadada qaar uu ka darnaa ninkaasi. Qalas buu la mid ahaa, yacni inuu qoriga qaato uu soo rido unbaa u harsaray. Arin iyo adduun iyo maal iyo har iyo habeer, qoraal iyo qaylaba uu ku hadlayay ninkaasi. Ninkii halkaa taagnaa ayaa maanta wuxuu taageerayaa xisbiga wadani isagoo isla Cabdiraxmaan Cerra hadduu qabsado xisbiga wadani qabsado waxaa lagu ogolaan doonaa mar kale inaad Hargeysa timaado,
xayaysiyaad ka samayn dadka reerkiisa ku taageeri sidii aad hargeysa wiima jirta daxragoon doontaa waxyaabahaas u aaminsan balse wiynu eegi doonaayo waayba u eeg tahayoo mar haddaanay reer wadaniilin waxay leeyihin qayb dhano miidiyaha qaabilsan qayb dhano onlinekii social mediaha qaabilsan bayleeyihin waxay ahayd inay soo jaraan oy yidhaahdaan adeer arrintan waa arrin reer somalilana doorashaa la gelayaa 24-ka cisho kii qaadaabo reer somalilane xushtee waayo waa dembi waa qalad cod buu ka fogelinya sababtanaan sidaa ku yidhaahdo qofka reer somalilane maanta arka cabdirasaaq atoosh oo ku taageersan shaki baa imanay ilaabintiisa tahay adna markaad ka hadli weydo dee waxbaa idinka dhexeeya ugu yaraan waxa weeye inaad lacag ku bixisay si uu kuugu soo qoro bugiisu kuusoo buunbuuni ama aad ballan u qaaday inuu hadhow tola imanayuu kan kale wax badan faa'iiday taasi intaasan kaleeya inan kale idhaa bakayle teera guruub waxa jira reer somalilan oo fallaagoobo bareeray dee jermani baa ka mid a okay jermani iyo kuwa kale waxayba leeyihiin badda waanu toobad keenay bal ninka laydhaa bakayle oo somalilan dumisteedi ka qayb qaatay oo qaybinteedii oo laascaano tegey oo halkaasi lagu soo dhaweynay isagoo waxa kale gaadhay aad ogeyd oo xaaladda halkaa tegey oo hadh iyo habeen inay somalilan burburto dagaal kula jiray ayaa maanta taageersan oo shalayda farmaajo u raxlaynayay maalintii ka dambeysana reer soomaaliya oo sidaa ugu raxlaya haddaba bakayle markuu taageersan yahay muxuuse odhan karaa inanka burca jooga ee u codayn karaa muxuuse odhanaya inanka ceerigaaba jooga muxuuse odhanaya inanka buqdharkayn iyo qolluwa jooga muxuuse odhanaya inanka berbere joogiyo booram iyo hargeysiyo gabida seebu kugu codayn suu kuu aamini karaa haddaba xisbiga wadani waxaan leenaha war inuma adeeraya nimo tolaadii cidina idinma necbaha xisbi qaran oo loo doortay baa tiin inuu waddanka qabsan karo ceeb maaha laakiin ereyga u fiirso xisbi qaran axsaab qaran qarannimada somalilan baad astaan u tihiin xisbi kasta oo qarannimada somalilan astaan u hii waa inuu qarankiisa difaaca af iyo adinba okay waxaa laga yaabaa inaad taageerasho haysato 50% ah haddaad tusaale ahaan aqlabiyadda waddanka 50% adoo haysta marka soo qaad xisbiga doontaa oo aad taageerto waxyaaba waddanka ku liitiya cadowga somalilan ciddii somalilan duminaysay aad oo gashahay in ay hawshaadii wadaan dee taas macnihii waxa weeye shakiyo calaamad su-aalna ku saaray haddaba waxaan leenahay xisbiga wadani ama arrintaa go-aanha ka soo saaro ninkaa bartaha iska mariyaan oo dee si nool ha uga hadlaan qadiyadda somalilan iyo dadka reer soomaaliya hawla hadlaan.